gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo muddooyinkii ugu dambeeyay hawlo shaqo ku marayay gobollada galbeedka Soomaaliland waxa uu kulan wacyigelin ah ula qaatay ardayda kala duwan ee ku jirta fasalka afraad ee magaalada Boorama ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee Soomaaliland. Kulankanina waxaa goobjoog ahaa maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo waliba macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada magaalada Boorama. Waxaana ugu hore intiiba hadalkayba furay oo ardayda halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka heer qaran ee gobolka Awdal. Waxaana ay tilmaameen ardayda form 4-ka iyo ardayda 8-ka ee gobolka, waxaan unaan ku wacyigelinayaa aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeenu way korodhay, kuwii 8-ku way kordheen, form 4-kii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaan unaan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan. Imtixaanku waqtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa silibiska isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxa ka imanaya 5% imtixaanka maadaama imtixaanku 100 yahay. Form 2-na waxa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%-na wuxuu ka imanayaa form 3. 60%-na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa. Sidaa daraadeed waxa anagu aan igu soconaa waxa weeyaan imtixaan. Imtixaankuna waqtigiisa buu iman doonaa. Waxaan iskuulada idinku keeni doonaa haddii la yidhaahdo buug ay ku qoran tahay arfaays talooyinkii xafiiska imtixaanaadka ee ardayda uu siinayay. Nafta muhaasadeeday, muxibadii dadnimaday, bare lagu mabsuuday. Mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershay buuro qurux kugu marhiimaye mar lay kaama maarbay mataankay rumaaday Booramay macbuutay ka xitaa masiibada magaalada saasaan ugu sii duceeyay waxa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intano arday aan hortooda ka hadlo waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaan nabadgelyada xoojino. Sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Sheekh Cismaan Ciye waxaana uu ku xog waramay marka waxaan noodan lahaa maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinaa ayaa nasiib u yeelanay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan. Marka inaad fursadda ka faa'iidaysataan idinka qiimeynaya samaynaysaa insha Allah sanadkana macallimiinta percentage mushaarka loo kordhin ku hambalyeyna madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Guntiye gabagabadii waxa isaguna halkaasii ardayda kala hadlay sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Awdal halkaasii kala hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax waxaana uu si qoto dheer faahfaahin uga bixiyay waxyaabaha looga baahan yahay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga. Waxaan jeclahay inaan idin sheego si waxbarashadii aynu asalkeegii ugu celino horta waxaynu la dagaalannay oo wasaaraddu ku guuleysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meesha cadaawad kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano manhajkii loo wada dhigay qof waliba intuu ka fahmay. Waxaan rabnaa taasi inay markaa cadaalad noqoto oo qof waliba intuu ka fahmay uu abaalgudkeega helo. Waa in qodobka isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015 2016 dugsiga dhexe. Aad maskaxda ugu hay iyo wixii ka horeeyay hadduu imtixaanaadkii hore ka habsaamay ama ka xanuunsaday 2016 2016 iyo wixii ka horeeyay baa loo ogol yahay imtixaanka form 4-ka. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisa dugsiga dhexe. Imtixaanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amray yihiin wareegta loo soo qoray gobollada waa la baarayaa. Hadduu qofku Itoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid waa la qiimeynayaa isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aad iyo ooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh
marka waxaan gobolka awdol maanta joogay ka codsareyna in documentiski wax barashada imtixaanaadka lagu galay leey wax barashadu soo qortay in degdeg loo soo gudbiyo iyo qadarkii yaraa ee fiid ahaa Imran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.